waxa maanta magaalada Hargeysa shahaadooyin sharaf lagu gudoonsiiyey madaxa xafiiska hay'adda Helotrust iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Tani. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha biyaha iyo qorsheynta iyo sidoo kale madax dhaqameed iyo hay'ado kale. Ujeedka shahaadooyinka loo gudoonsiiyey labadan mas-uul ayaa ahaa inay iska kaashadeen sidii loo burburin lahaa dhagax muddaba caqabad ku noqday biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, gaar ahaan dhanka qodidda dhulka. Burburinta dhagaxaasina waxay ciidamada militariga iyo hay'adda Helotrust ay u adeegsadeen ku qarxinta miinooyinka loo adeegsado dagaalka. Ugu dambeyntiina dhagaxaasi waa ay ku guulaysteen. Munaasabadda waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee wakaaladda biyaha, madaxa hay'adda Helotrust iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Tani, waxayna ku dheeraadeen oo ay ka mahad celiyeen ahmiyadda ay leedahay sidii laysaga kaashan lahaa biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Beebka Geedebleyla Hargeysa oo 320 kilomitir oo Geedebleyla Hargeysa u dhexeeyey, runtii waxaa jiray qayb 300 mitir dheerkeedu yahay oo ku jiro dhagax ilaa 25 mitir oo kala duwan ku dhex jiraan. Dhagaxaasoo dhagaxaad oo adaga shirkadda ka shaqeynaysay waxay ku kadeedantay hawshaas muddo sanada. Hawlahaas dowladda Somaliland, gaar ahaan ciidamada militarigu, ciidamada qaranka Somaliland iyo hay'adda Helotrust, runtii iyadoo ka baxsan sida caadiga ah hawlaha ay qabtaan ka baxsan, haddana ciidanka militariga Somaliland oo hay'addana la shaqeysa, runtii waxay garowsadeen ciidamadeena qaranku inay mashaariicda horumarineed ee infrastructure-ka waddanka ka socdaan runtii hawsha inay ka caawiyaan. Dhagaxa beebka weyn xandibay Geedebleyla Hargeysa 320 kilomitir oo ilaa 25 mitir ku firaqsanaha ciidamadeena iyo ciidamadeena militarigu iyo hay'adda Minabade Helotrust, runtii waxay ka galeen door weyn iyagoo inoo suurageliyey in dhagaxa meesha laga saaro. Haween waajib annaga xaq la noqon lahaa, biyaha ummad oo dhan baa u baahan, annaguna ummada u baahan baan biyaha ka midnahay. Ciidankuna wuxuu dhisan yahay danaha ummada inuu ilaaliyo, tana waa danihi ummadun bay ka mid ahayd. Marka laa shukra calalwaajib, waa waajibka iyagoon gudanan weeye, iskuma haysanayna wax weyn qabanay. Laakiinse haddaa idinku nagu ammaanteen, dee waa mahadsan tihiin. Anaga soo waajib xaq la noogu lahaa gudanna weeye. Aad buu maareeyuhu mahadsan yahay. Wixii kale marba soo kordhana diyaar baanu nahay, qaranka waa uu leeyahay. Madaxweynahana ugu hoggaaminaya dee hawlahaas oo kale inaan qabanno, waayo madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka ciidamada qalabkiisa oo dhan weeye. Marka hay-addana waxaan leenahay biyahana waxaan leenahay, xiriir wanaagsan baan wada leenahay. Biyuhuna waa noloshii ummadda, oo jacalnaa meel maay kula sheexayn, waayo waa khaliilo, waa noloshii. Marka waa meel halbowlaa, marka in lagu tuutuusado waajib ahayd. Waa mahadsantii. We will continue to support and collaborate with the Hargeysa Water Agency if there are any further requirements. And in addition to that, we're working closely with the national authorities to set up a residual staff that will deal with residual risk once HALO exit the country in a few years' time. A part of that is the explosive hazard management work that we are currently undertaking with the ministries, particularly the Ministry of Defence, with the Ministry of National Planning, the Minister, and also with the Army. Wadabeyntina hadalada waxay isaga kala dambeeyay wasiirada wasaaradaha biyaha iyo qorsheynta mudane Xasan Gaafaadhi iyo mudane Maxamed Muuse Diriye. Iyadoo shalay ahayd maalintii ciidanka qaranka, maantana jaaysad lagu gudoonsiinayo taliyihii ay tahay wuxuu ahaa sharaf, bila sharafna la shalay la siinayo ciidanka. Maanta la taliyihii halkan aynu ku siinayno hawshii ay qaranka u xisaarayna hore waa ogey. Ciidanku inaanu dalku nabadgeliyaha waxaa kugu daliila markuu ciidanku u baydho waxqabadka iyo dhismaha. Dalku markuu u baydho waxay markhaati ka noqonaysaa dalku inuu nabad yahay. Waa kugu boorinaynaa taliye, hadii ciidankaagaba hawshaad qabateen iyo waajibkii hore soo gudatay iyo kadambe gudan doontaaba haddii la idhaahdo. Waad sheegtay, waxaad tidhi waa waajib na saaran, waa run, laakiin dee waa in laysu sheegaa in laysu ogyahay. Aad iyo aad baan ku hambalyeynaynaa kusoo dhowo wasiir.
iyadoo ay dantiisa iyo danta ciidankiisuba ay ku jirto haddana mas-uuliyad gaar uga saaran ma jirto inuu markaa garto inuu maxaa ku dhahdaa ka qayb galo oo wixii uu hayay saanadka ka qayb galo sidii loo bannayn lahaa waddada qasabadu soo marayaan waa mid uu gaar ugu ammaanan yahay. Waxaan kaloo ku ammaanayaa nabadgelyada guud ee ciidanku furan yahay. Hay-adda Helo Trust oo iyadoo aanay shaqadii gaarka ahayd ay u xil saarnayd aanay ahayn aqoonteedii iyo khibraddeedii inuu ku maxaa ku rahdaa inaala qaybsaday sidii jidka biyuhu ay u banaanaan lahaayeen. Waxaa la isticmaalay miino aad iyo aada u fara badan, waxaa muddo gaadhaysa ilaa laba bilood iyo sarif la socday la waday oo kasoo bilaabmaysay bishii December sanadkiina soo dhaafay iyo bishan January. Qaraxyo badan oo isdaba jooga oo lagu baneeyey 6 mitir oo meela iyo 30 mitir oo meela oo dhagax adaga lagu baneeyey shaqo culus baa ka dhacday. Waxaa halkan aanu uga mahadnaqnay kuna maamusnay sidaa ula socoteenba shahaado sharaf taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu iyana shahaadad sharaf la mid ah aanu ku maamusaynaa Helo Trust oo aanu ay ku mutaysatay shaqada ay qabatay iyadoo gaar ahaan aanu gacanta ka gelinayno Jane Strongway. Cabdishakuur Salaban, Cabdikariim, Telefish Gariyal, Hargeysa.